madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada jubba ee xarunta koonfurta suudaan uga qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay markii uu xurnimada qaatay dalkaasi isagoo sidoo kalena xalay la kulmay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool magaalada jubba wariyaha inoogu sugan dalka suudaan gaar ahaan magaalada khartuum fiidow maxamuud fiidow ayaa warkan inoo soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi heer sare u hoggaaminayo ayaa habeenkii xalay ahayd casho sharaf uu sameeyey madaxweynaha dalka koonfurta suudaan ka qayb galay xafladdaas oo ay casho sharafta ahayd oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dalkaasi koonfurta suudaan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha botswana madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi koonfurta suudaan sidoo kale casharaftaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi koonfur afrika iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi etoobiya madaxweynaha koonfurta suudaan mudane salfa kiir oo hadallo kooban ka jeeday xafladdaasi cashada ahayd ayaa u mahad celiyay madaxdii ka soo qayb gashay casho sharafta iyo dabaaldegii maalinta xornimada dalka koonfurta suudaan sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdigiisa ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalkaasi koonfurta suudaan halkaasuu madaxweynuhu ka jeediyey khudbad uu kula dardaarmay jaaliyadda madaxweynaha ayaa waxaa ku weyliyey kulankaasi safiirka soomaaliya uu fadhiya koonfurta suudaan mudane cabdiraxmaan nuur dinaari iyo xildhibaano soomaaliyeed la taliyaal iyo mas-uuliyiin kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalkaasi koonfurta suudaan sida ay isugu duuban yihiin iyo sida wadajir ay wasaga warqabaan waxa uuna yidhi mar walbo aan la kulmo madaxweynaha salfa kiir dalkaasi koonfurta suudaan waxa uu ii sheegaa in jaaliyadda soomaaliyeed ee degan koonfurta suudaan ay yihiin jaaliyad ku daysha mudan oo ay wax weyn ku soo kordhiyeen dalkan ammaantaasi waa mid aad u soo hoyseen dhammaan shacabka soomaaliyeed waadna ku ammaanan tihiin dadaalkaasi ee ka sii wada waxaana ogahay in ay dalkan koonfurta suudaan aad maalgashi xooggan ku samayseen islamarkaana aad tihiin jaaliyadda midaysan oo sida quruxda badan aad inoo soo dhaweyseen ka turjumaysa ayna ka muuqato sidoo kale in aad tihiin dad si wadajir a iskula shaqeeya siday sharafta iyo ciziga karaamada soomaaliyeed aad kor ugu qaadi lahaydeenna waadna ku ammaanan tihiin madaxweynaha hadalkiisa sii wato ayaa yidhi sharafkan iyo karaamadan aad u soo hoyseen shacabka soomaaliyeed waxaa jira in kooxda shabaab ay idiin soo dhex galaan ay fadlan yaan qabiil iyo cabsi lagu difaacin ee hala qabto hana la gudbiyo hay-adaha ammaanka ee dalka koonfurta suudaan waayo fikirkoodu waa mid lid ku ah horumarka iyo shacabka soomaaliyeed ay ku tallaabsanayaan waxuuna madaxweyne salfa kiir kala hadli doonaa sidii ganacsigiina loo xoojin lahaa iyo sidii safaaradda loo siin lahaa dhul ay xafiis ka dhigato madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wafdigiisa oo hogaaminayo oo shalay iyo maanta ku sugnaa magaalada jubba ee xarunta dalka koonfurta suudaan ayaa ka qaybgalay xafladda maalinta xornimada dalka koonfurta suudaan oo ay ugu dabaaldegeen sanad guuradii labaad markii ay xornimada dalka koonfurta suudaan ay qaateen xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyneyaasha soomaaliya uganda ruwanda botswana iyo wadamo fara badan oo iyo mas-uuliyiin heer wasiira ay ka joogeen madaxweynaha oo ka mid ahaa madaxdii ka jeediyey khudbadda fagaaraha xafladda ay ka socotay ayaa yidhi aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad ugu dabaaldegaysaan sanad guuradii labaad markii aad hesheen xornimadiinna dalka koonfurta suudaan dadaalkii iyo nabadeyntii iyo heshiiskii suudaan iyo koonfurta suudaan ayaa sabay in si walaaltinimo ah aad u heshaan xornimadiina madaxweynaha ayaa u rajeeyey dalka koonfurta suudaan horumar iyo barwaaqo isagoo yidhi sanadka soo socda waxa uu noqonayaa mid koonfurta suudaan ay horumar baaxad leh sameeyaan caqabadihii sannadihii hore si nabadna ugu soo gudbeen jaaliyadda soomaaliyeed ay ku dhaqan dalkan aan xalay la kulmay ayaa iga codsaday inaan hortiina ugu mahad celiyo madaxweyne salfa kiir dowladdii iyo shacabkiisa ee koonfurta suudaan sida aad u saacideen jaaliyadda soomaaliyeed oo iyagu diyaar u ah in ay sii wadaan doorkooda maalgashi dalkan koonfurta suudaan soomaalidu aad bay ugu horeeyaan dhanka ganacsiga oo magaaladan jubba iyo magaalooyin kaleba si qurux badan ugu dhex muuqdaan madaxweynaha ayaa ugu dambayntii khudbaddiisa ku soo gabagabeeyey hambalyo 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 ayaan idin leeyahay shacabka iyo dowladda madaxweynaha koonfurta suudaan waxaana idiin rajaynayaa in waddanka uu horumar weyn ku sii tallaabsado sannadooyinka soo socda madaxda afrikana ay diyaar u yihiin in ay idinkala shaqeeyaan sidii aad horumarkaasi u gaari lahaydeen fiidow maxamuud fiidow telefishinka qaranka soomaaliyeed al khartuum suudaan